shirkan jaraa'id oo kulmiyay siyaasiyiin madax dhaqameed xil dhibaano oo ka mid ah beelaha dega gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay suldaan dhowaan lagu caleemasaaray magaalada Hargeysa waxaana sheegay inaan suldaankani matalin beeshooda waa sida ay hadalka u dhigeene Chief aqalkii beesha Abakar Ciise inaanay jirin meel ay beesha Abakar Ciise shir ku qaadatay oo ay ku caleemasaartay suldaan iyo wax kale toona marka koladaan jirin wararka ku tiri ku teeka ee meelaha laga sheegsheegayo ee miliyoyin qaar laga sii daayay ma jiraan beesha cid ay soo dooratay oo maanta ay magacaabatay waxaan sheegayaa ninka suldaanka sheeganaya lama matalo mana ogin suldaanna noo maaha macnaha bacdama ay sidaa tahay anaga lama matalo doorto soo baxay warar soo baxay meel la weyto doorto anagu waxaanu arki jirnay reer suldaan reer baa doorto odayaal iyo guurtii iyo reer isku raacsan baa suldaan doorta waxay nagu cusub xusbina waxaanu ka ogeyn xildhibaano iyo madaxweyne laakiin weli maanaan arag maata koor xisbi soo saraxa suldaan taas waa tu inagu cusub arrintaasi xisbinimaday ku cusubtay taa waanu la yaabno waanu way naga fajacisay ta labaad dareerkii waa kan halka fadhiya odayaashiisii iyo mudakirkiisii iyo waxgeedkiisii ma jiro suldaan aanu dooranay oon isku soo raacnay oo Abakar Ciise aanu u dooranay ma jiro sheegayaanigoo kayd oo xasana arrinkaasi waa arrin nagu cusub reerka iyagana dhaqanka hore umaanlaan lahayn waa dhaqan cusub oo lagu soo biiray annagoo telefishinada iskale waxaas sidaa ma aha inta badanna laguma arag idankana loo kow ah wax beri baanu hayno dadka waxaan islahayn waa asturantiin ninkaasi wuxuu naga qaaday cawradii aanu lahayn ee Abakar lagu sheegi jiray idankaasi ma Abakar Ciise isumuu sharixin suldaanumuu doonan cidda dooratay waa la arkayaa ninkaa la soo sharaxay ee la yidhi waa suldaan ee la yidhi waa suldaan haddii aanu nahay beesha Abakar Ciise arrinkaa waxaanu isaga nimi iyo waxaanu caleena saaray iyo waxaanu u ogolaanay ma jirto kooga sidaa tahay see uma aha Abakar Ciise suldaan mana metelo saasaan qolada maanta hadashay qolada hore waa hadashay oo aan ugu taagarsanahay xamiid axmedna waxaa leeyahay waad galagalataa abtiyaalada iyo turka nin Abakar Ciise waa tahay ma tihiid nin isaaqa wixii tolkaa ku saaro ayuu baad ku shaqaynaysaa nimanka la socda ee sida qaldan ugu soo agaasimay inankaasi jarka ka tuuraya ayaan u digniin ka siinayaa inaanay dhaqdhaqaaq kale ku dari waxay dembi ka galeen reerka nin baa yidhi bilbil wax gool lagu qaadan ka weyn suldaannimadu ti wax gees laysla taago oo meel cidlaa lala tago dibna suldaan reer lagu sheegto ti way ka qara weyn markaas sidaa daraaddeed ti sidaa aanay intaa joogtaba u qancin baana anigana ay qancin ninkaas suldaannimadiisa u sheegta mana aha sii suldaan lagu noqon jiray suldaan beeshu ay ka tashatay oo iskugu timi oo meel ku magacowday ma jirto cid walibana waa ogtahay meeqaamka Abakar Ciise inaanu suldaanka imika la tilmaamayo aanu ahayn marka anigu waxaan leeyahay oon ku soo koobayaa iranka iscumaamaday iscaleema saaray isagay jirtaa ee annaga xagga reernimadayada shaqo kuma leh nin suldaanka haddii alla ka dhigo isa soo magacaabay ee cid kale wadato inaanu quseynin reerka mid reerka quseeya reerku ka tashaday lix yimi haddii alla ka dhigo inaanu hayn iyagoo ka hadlaya arrinka xusbinimada kasaqaysay ku beeniyey inaan waxba ka jirin waanu ku raacsannahay cuqaashii jiifafkii xildhibaanadii dhammaan annagoo ka dhan reerkii aan waxba ka maqnayn sida ay u sheegeen weeye arrinkaas inay wax kama jiraan yihiin arrinkaa hore ee dhacay su-aalka weydiinayaa dadweynaha la daawanaya iyo kuwii
daawaday barnaamijkan aanu beeninayno ee habeen hore baxay. Su'aashan weydiinaya waxay tahay suldaan marka la dooranayo ma reerka uu suldaanka u noqonayaa soo caleema saarta oo doorta mise dad fotokoobiyo kale ayaa dooran kara? Su'aasha jawaabteeda waxaan jeclahay in la wada fahmi karo. Mubaarak Nirik, Telefishanka Caalamiga Star TV, magaalada Berbera.